kulanti wanaagsan daawad yaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawi ciyaara. Maxaa ka cusub? Fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, dinaalkayga subscribe saar, like, share, comment ka umarno. Daawad yaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda AC Milan. Waxay doonaysaa daaficida Danishka, ninka lagu magacaabo Simon Kjaer. Heshiiskiisa amaahda joogta inay ka dhigaan waxayna ku qaadan doonaan 5 milyan oo euro marka xilli ciyaareedkan uu soo ilaado, sida kaalshii markaata ay soo daabacday. Ciyaaryahankan daafac waa arag waxa milkiijiska leh kooxda kubadda cagta Sevilla bishii Janaayo ee dabcan kooxda Milan ama ay ku soo qaateen. Haatanna wuxuu noqday ciyaaryahan Milan anfacay. Saadaarta mas-uuliyiinta sare ee kooxda Milan waxay isku raaceen in daafacan uu sii joogo kadib markii macallin Stefano Pioli uu dalbaday ciyaaryahan Simon Kjaer. Heshiiska joogta in laga dhigo kadib markii ay si wanaagsan isku fahmeen kabtanka Milan Alessio Romagnoli ayagoo si fiican dabcan iskula jaanqaadeen. Saadaarta kaalshii markaata waxay leedahay kooxda kubadda cagta Milan waxay doonaysaa in ciyaaryahankan heshiiskiisa joogta ay ka dhigto. Waxaan ognahay Milan bishii Janaayo ama inay ku dhiibaan ciyaaryahan Matti Caldara oo ay kooxda kubadda cagta Atlanta siiyeen 18 bilood nagu safool ama kula joogi doona. Hadduu anfacna Caldara, kooxda Atlanta hoos ay u iibsan doonaan. Saadaarta Milan waxay doonayaan muddadaas in Simon Kjaer uu sii shaqeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa ka mid ah goolayaha bandhigga wanaagsan sameynaya bilowgii xilli ciyaareedkan, ninka lagu magacaabo Keylor Navas. Wuxuu haatan ku jira waqti wanaagsan markii la fiiriyo dabcan shabaqii si joogta in loo gaaro. Wuxuu doonayaa Navas bandhigga xun uu sameynayo inuu kusoo idlaayo UEFA Champions League. Wuxuu leeyahay Navas aad ayaan u xiisay competition-kan maadaama uu aad iyo aad u jecel yahay isagoo kooxda Real Madrid sanado kala duwan u qaada. Navas wuxuu sameeyay group stage Champions League bandhig heer sare, laakiin dhawaanan waxaa dhacay shabaqii si joogta in loo gaaro, waliba si gaar labadii kulan ugu dambeeyay soo ciyaaray goolayahan. Waxaa dhacay dabcan shabaqii in laga dhaliyo 6 gool. Waxaa la soo qaadan karaa kulan Paris Saint-Germain 4-2 kaga badiyay kooxda Olympic Lyon iyo kulan 4-4 la galay kooxda Amiens. Labadaas kulan bandhigga lagu magacaabo Keylor Navas xaalkiisa ma wanaagsanayn, wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa bandhiggeyga soo ceshto. Sidoo kale tan dabcan kulanka Borussia Dortmund bandhigga heesara aan sabab waxaan xusid mudan goolayaha Costa Rica kulankan adiga Dortmund inuu ugu soo aaday xilli dabcan bandhiggiisa uu liito, wuxuuna ka hortagi doonaa Haaland wiilka Norwegianka. Dabcan kooxda Borussia Dortmund 6 kulan uu ciyaaray 9 gool dhalshay kulanka UEFA Champions League wareega 16 lugtiisa kuwaad. Waxaa la ciyaar doonaa talaadada ayadoo lugta kuwaad lagu ciyaar doono gudaha Jarmalka ama dabcan garoonka kooxda Borussia Dortmund ku dheeshay lagu magacaabo Signal Iduna Park. Marka Navas wuxuu dareemayaa walaac xoogan maadaama uu ka hortagay Haaland oo bandhig heesara ku jira. Wadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka ciyaartoyda waxaa ka mid ah Bernard Silva ayaa ka hor dhacay mustaqbalkiisa waxa uu noqon doonaa ma aan haatan inuu ka hadlay Boortaqiiskan tayada wanaagsan ee wuxuu ka hadli doonaa marka uu gabalkiisa ciyaaray sii dhici doona. Wuxuu doonayaa Bernard Silva waa iyo ciyaaradana ku dhameystay kooxda Benfica. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Benfica abaalka iyo gasha marnoo ma iloobi kari waqtigan ku soo qaatay. Wuxuu leeyahay saa darteed waayay kooxda Man City markuu soo idlaada ama dabcan aan gaaray xilligan kubadda cagta kabaha ka siiban lahaa. Qasab waajib uu ka dhawaajiyay inuu Benfica ku laaban doono. 25 jirkan tayada wanaagsan kooxda Benfica wuxuu isaga tagay Agoost 2014 uu ku biiray kooxda AS Monaco. 3 sano uu joogay gudaha Faransiiska kadib wuxuu ka soo aaday kooxda Man City. Waxa gaagii 2017 ku qaadatay 43 milyan bar lacagta ganiga sterling. Haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda caalamka ugu wanaagsan bandhig ahaan isagoo kooxda Man City labada xil ciyaarood ugu dambeysay ka caawiyay 2 Premier League isku xigta inay ku guuleystaan FA Cup-na uu la qaaday, sidoo kale 2 Janaayo League Cup ayuu la qaaday. Bernard Silva wuxuu leeyahay marka waa iyaga ciyaarad waa qasab inaan ku soo ilaaliyo kooxda Benfica, laakiin haatan wuxuu leeyahay sanado badan ayaa rabaa inaan sii joogo garoonka Itixaad oo aan sii caawiyo kooxda Man City. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii kooxda Spurs ay dhib badan 3-2 ay kaga badiyeen naadiga Aston Villa, waxay haatan booska 4-aad ee UEFA Champions League lagu aaday usoo jirsan 1 dhibic oo kaliya oo jersey ka sareeso. Laakiin macna Jose Mourinho wuxuu dabcan dajiyay xaaladda, wuxuu leeyahay culays ma saari doona ciyaartoyda. Waxaan kaga mahadcelinaa guushii dhibka badan ee dabcan ka helay kooxda Aston Villa, sidoo kalena wuxuu leeyahay way ku aamaneen bandhigga ciyaartoyda ee sameynaya. Laakiin wuxuu leeyahay Jose Mourinho lama joogo xilliga aan ka fikirin kaalinta 4-aad, waxaan u baahanahay 7 walba guur inaan gaarno. Dabcan wuxuu leeyahay Jose Mourinho maxaa diiday kaalinta 4-aad inaan ku dhameysano markii loo fiiriyo sidaan u soo kabana. Laakiin wuxuu leeyahay macalinkan aniga ma doona ciyaartoyda barashar gaar inaan saaro, ee waxaan rabaa oo kaliya 7 walba inaan guuleysano kadib markii la gaaro bisha May ama horyaalku soo ildaado. Waxaan kalsooni ku qabaa ayuu ka dhawaajiyay inaan dabcan ku dhameysan karno 4-aad. Sidoo kale macna Jose Mourinho wuxuu ka hor dhacay kulanka 7-aadka dambe ee kooxda Chelsea wajihi doonaan. Wuxuu leeyahay 7-aadka dambe waxaan la ciyaar doonaa kooxda Blues, waxaan u baahanahay kulankaas inaan ka fogaano guul darro haddii aan doonno tafoorka inaan ku dhameysan. Laakiin macalinkan wuxuu yiraahday waxaan si gaar u daawan doonaa ama qiimeyn doonaa kulanka isniinta dhexmari doona kooxaha Chelsea Manchester United. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu leeyahay kaalinta 4-aad loolanka lagu Chelsea kaliya nagala dhexeeya ee dabcan wuxuu leeyahay Manchester United, Sheffield United dhammaan kooxaha naga agdhow qayb ayay ka yihiin ayuu ka dhawaajiyay loolan kaalinta 4-aad. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Juventus Mauricio Sarri way u toostay kadib markii uu nasiyay Cristiano Ronaldo. Kooxdiisa waxay 2 gool ibar kaga badiyeen naadiga Brescia kulan ka tirsanaa Italian Serie A. Paulo Dybala iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Cuadrado ayaa shabaqa gaaran. Hadaba Mauricio Sarri wuxuu leeyahay kulan walba suurtagal ma Cristiano Ronaldo inuu ciyaaro. Macalinkan way aragaa, wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa Ronaldo kulankan dhalay sidoo kale shabaqa uu gaaro. Laakiin wuxuu leeyahay qorshaha xilli ciyaareedkan ay leeyihiin Juventus inuu ka wanyaa 7-aadka Ronaldo inuu ciyaaro shabaqa uu gaaro. Wuxuu leeyahay
sidee muruushiisa dabcan Ronaldo waa hoggaamiyaha tadabaad kastan waa u baahan laakiin wuxuu ila kulamada qaar markii aan qiimeeyay wuxuu u baahan yahay nasiina waxaan u arkay kulanka Brescia inuu nasiina u baahan yahay sidoo kale tan macallin muruushiisa wuxuu ka dhawaajisay AR7 shaxda Juventus inuu ku soo laaban doono sidoo kale tan nasiinada uu helay ka dhigantay Ronaldo asagoo xiis u qaba tadabaadka dambe garoonka inuu soo gali doono ciyaartan si gaar ah wuxuu amaanay muruushiisa kaalinta uu qaatay Paulo Dybala dib markii Argentinaaskan laad xul qurux badan shabaqa uu lahaa muruushiisa wuxuu leeyahay waxaan kaga baahanahay wax ka weyn ayuu Dybala sameeyay waxaan rajaynayaa inta xilalkan ka dhimaysa sidaan u ciyaaro kooxdan si weyn u caawiyo sidoo kale macallin saari wuxuu ku farax bandhigga uu sameeyay Aaron Ramsey wuxuu ka dhawaajiyay ciyaarahan si wanaagsan inuu ciyaaro sidoo kale uu ka rajaynayaa inta xilalkan ka dhimaysa bandhigga inuu sameeyo si uu kooxda u sii joogo ugu dambeyntii muruushiisa wuxuu aad iyo aad u bogaadiyay kabtanka kooxda Juventus Giorgio Gallini oo garoomada ku soo laabtay muddo 5 bilood kadib wuxuu leeyahay waqtigan u baahan Giorgio Gallini soo laabtay waxaan ka rajaynayaa Champions League Italian Serie A loolanka ugu jira naga caawin doona daawadayaasha qiimaha badan taageerayaasha kooxda Manchester United wuxuu si weyn baraha bulshada u amaanay ciyaarahanka lagu magacaabo Jack Grealish kadib markii todobaad kale bandhigga Arsenal uu sameeyay ciyaarahankan waxa haatan u suura gashay English Premier League xilli ciyaareedkan 6 gool uu ka dhalshay ka badan 6 gool ka badan caawinaad uu geystay markii la fiiriyo dhamaan ciyaartoyda Ingiriiska kaliya waxa ka bandhig fiican Jadon Sancho oo Borussia Dortmund oo ciyaarkaasi oo dabcan 10 gool ka badan dhashay 10 gool ka badan caawinaad ka geystay laakiin ciyaartoyda gudaha ee Premier League ka ciyaaran Ingiriiska ah ninka lagu magacaabo Jack Grealish ayaa ugu bandhig fiican saadirta taageerayaasha Manchester United waxay leeyeen waxaan u baahanahay xidigan si degdeg ah inta nagu soo gali waxa suura gashay ciyaarahanka gool uu ka dhashay English Premier League 8 gool caawinaad ka geystay saadirta Jack Grealish taageerayaasha United waxay leeyeen si degdeg ah kooxda loo keenay wuxuu noqon doonaa hoggaamiye kooxda caawiya sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ciyaartoyda wadaraha English Premier League ka sameeyaan waxa kamid ah Korean-ka lagu magacaabo Heung-min Son wuxuu noqday ciyaarahankii ugu horeeyay qaarada Aasiya ka soo jeeday kaas oo English Premier League ka dhaliyay 10 gool ee ka badan waxayna u suura gashay rikoorka inuu sameeyay kadib markii Aston Villa shabaqeed uu gaaray kulankii Spurs 3-2 ee ku badiyeen sidoo kale Korean-kan xilciyadkan wuxuu dhaliyay 9 gool English Premier League saadarteed wuxuu dhigay rikoor cusub kadib markii uu noqday ciyaarahankii ugu horeeyay Aasiya ka soo jeeday Real-kan 10 gool ee ka badan ka dhaliyay haatan 10 gool ayuu sii maraya waxaana u suura gashay 111 kulan oo English Premier League ka ciyaaray 27 jirkan inuu rikoorkan ku sameeyay daawadayaasha qiimaha badan markii laga hadlay score sameeyaan waa qasab in la soo qaato Robert Lewandowski Polishkan wuxuu noqday xilciyadkan ciyaarahankii ugu horeeyay 5 tiro jirba ugu caansan ka dhila kaasi oo u suura gashay dabcan 4 gool oo dhashay markii la isku daro goolasha xul ee naadi waxaan ogeyn dhawaan Cristiano Ronaldo inuu sameeyay dabcan 35 kulan oo ciyaar Portugal Juventus oo ahaan xilciyadkan 35 gool dhalshay laakiin haatan Robert Lewandowski dabcan wuxuu sameeyay rikoor gaar ah maadaama uu noqday ciyaarahankii ugu horeeyay xilciyadkan 5 tiro jirba ugu caansan ka dhilo kaasi oo dabcan 4 gool dhashay wadar ahaan markii la isku daro xul kubada cagta Poland sidoo kale goolasha FC Barmajo oo dhashay gaar hadii la kala qaado goolasha Robert Lewandowski wuxuu sameeyay 30 kulan oo xilciyadkan kooxda Barmajo ku ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 35 gool halka sidoo kale xulka Poland oo dhashay 5 gool Lewandowski rikoorkan wuxuu sameeyay dabcan kulankii ugu dambeeyay kooxda FC Barmajo 4 gool ee ka gabadeen naadiga FC Köln sidoo kale hoggaanka Bundesliga Jarmalka ay ku soo ceshtay daawadayaasha qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay Sportska waxa ka mid ah ciyaaranka lagu magacaabo Odin Ighalo waxa uu soo gashay markii ugu horeysay inuu imaado xilada tababar kooxda Manchester United wuxuuna tababar la qaatay ciyaartoyda oo soo xaday xilada loo yaqaan Carlton Road ciyaarahan tan iyo markii gudaha Ingiriiska uu soo galay oo jeena ka imaado kooxda United ama ku soo qaatay ma aysan u soo galin dadkiina soo dhex galay ama tababar uu la qaatay kooxda United waxa loo diiday qayb inuu ka noqdo safarkii United ku aaday dhankaas iyo dabcan Spain ku soo qaatay cadceeda sidoo kale lawaal markii United gudaha Ingiriiska ku soo laabtay ciyaarahan waxa loo diiday tababarka kooxda inuu tago laakiin haatan dabcan baaritaan kasto caafimaad markii la marsiiyay waxa la ogaaday dabcan coronavirus inuu san sidin waxaan loo ogolaa tababarka inuu soo xadaro tan waxay ka dhigantay akhbaar wanaagsan waxayna u badantay macallin Ole Gunnar Solskjaer 30 jirka inuu adeegsan doono kulanka Chelsea ee wajahaya oo isniinta la ciyaarayo maadaama Manchester United dhaawac uu kaga maqay Marcus Rashford daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub waxaan ku soo idlinaynaa isbabardhig lagu sameeyay labada ciyaaraha lagu kala magacaabo Bruno Fernandes iyo Matic Kovacic kuwaas oo dabcan u kala ciyaaraya Manchester United iyo Chelsea sidoo kale isniinta isagoo hor iman doona garoonka Old Trafford waxa la soo qaatay waxqabadka labadan ciyaar waxaan xogtan ka soo xigna shabakada caanka transfer market la dhaho marka kowaad aan fiirina market value ama qiimaha suuq ee ka joogan labadan ciyaarahan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waxa lagu qiimeeyay waqti haadirkan 60 milyan oo euro Matic Kovacic waxa lagu qiimeeyay 45 milyan oo euro wixii ka sameeyay dabcan isku faacinayeen ama isku daayeen ciyaarahanka Portuguese ka Bruno Fernandes wuxuu dhashay 8 December sanadkii 1994 Matic Kovacic wuxuu dhashay dabcan 6 May 1994 ninka lagu magacaabo Bruno waa Portuguese Matic Kovacic waa Croatian markaan fiirino ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes dhererkiisu waa 1.83 meter Matic Kovacic waa 1.77 meter markii aan fiirin labadan ciyaarahan dabcan contract ay kula jiraan kooxda Manchester United iyo Chelsea Bruno Fernandes contract ee United kula jira wuxuu ku egyahay 30 June 2025 wuxuuna kooxdan ku soo biiray 29 Janaayo 2020 Matic Kovacic qandaraasku Chelsea kula jira wuxuu ku egyahay 30 June 2024 kooxdan wuxuu ku soo biiray 1 July 2019 ayuu ku soo biiray daawadayaasha qiimaha badan hadii aan fiirin labadan ciyaarahan bandhigga ay sameeyeen guud ahaan waayahooda kooxaha markii la isku daro goolasha guud ee dhashay iyo waxaan soo qaadan doonaa kulamada ay safteen si gaar markaan u fiirino Bruno Fernandes waayahiisa dhanka kooxad wuxuu ciyaaray guud ahaan ciyaarahankan sida haatan u diiwaan gashay 302 kulan wuxuu dhaliyay 88 gool wuxuu caawinaad ka geystay 70 gool ayuu caawinaad ka geystay Matic Kovacic markaan soo qaadan wuxuu ciyaaray 303 kulan asiga ka kulamo badan Bruno wuxuu dhaliyay 20 gool oo kaliya 35 gool caawinaad ka geystay darteed dhanka caawinaad iyo dhanka gool dhalinta labadaba waxa aad ugu sareeyay Bruno Fernandes hadii aan soo
soo qaadanay kulamada xulka Portugal oo ciyaaray Bruno Fernandes xulka Portugal wuxuu u saftay 19 kulan wuxuu u dhalshay 2 gool wuxuuna bilaabay ciyaarista xulka Portugal 10kii November 2017 Matheus Cubas markaan soo qaadanay xulka Croatia wuxuu ciyaaray 16 kulan wuxuu dhaliyay 1 gool wuxuuna bilaabay ciyaarista xulkaan markii laga soo bilaabo taariikh ahaan 22kii Maarso sanadii 2013 daawadayaasha qiimaha badan taariikhaan waxa diiwaan gashan labadan ciyaarihan hal kulan ayaa score imaaday markii la fiiriyay naadi ahaan kulankaas waa dabcan kulan dhaxmaray kooxaha Sampdoria iyo Inter Milan xilligii oo dabcan ciyaarihanka lagu magacaabo Bruno Fernandes Italian Serie A ku sugnay labadan ciyaarihan kulankaas waxay ciyaareen 90 daqiiqo shabaqan waxa kulankaas gaaray Bruno Fernandes oo gool dhaliyay sidoo kale ciyaar saaxiibtan markii la fiiriyay labadan ciyaarihan waxay score imaadeen hal kulan oo dabcan xulka Portugal iyo Croatia score imaadeen halkaas kulan labadan ciyaarihan way wada ciyaareen laakiin wax gool ma is dhalin waxay ka dhigantay marka laba kulan score imaadeen sida guud inta diiwaan gashan waxay noqon doontaa mar kulanka isniinta taariikh ahaan midka saddexaad ee labadan xidig score imaan doona ugu dambeyntii waxaan filin doonaa isbarbardhigga labada ciyaar lagu soo gabagabeeyay koobka ku guuleystay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu ku guuleystay qiska hal mar ku guuleystay sidoo kale laba jeer wuxuu qaaday Portuguese League Cup tartanka loo yaqaan hal marna wuxuu ku guuleystay tartanka UEFA Nations League oo la qaaday xulka kubadda cagta ee Portugal sidoo kale ciyaaryahanka laba jeer waxaa loo doortay laacibka Portugal ugu wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan Matheus Cubas markaan filin saddex jeer wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League hal mar wuxuu qaaday Spanish La Liga sidoo kale hal mar wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cup waxaa intaas u dheer saddex jeer uu qaaday FIFA Club World Cup saddex jeer wuxuu ku guuleystay tartanka loo yaqaan dabcan Croatian Champion ama Real Kerka wada Croatia saddex jeer uu soo qaaday sidoo kale ciyaaryahankan waxaa uu soo gashay UEFA Europa League hal mar uu ku guuleystay UEFA Super Cup laba jeer uu qaaday ciyaaryahankan laba jeer uu ku guuleystay koobka loo yaqaan Croatian Cup waxay ka dhigantay dhanka koobka Matheus Cubas ee badan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas aan ku soo idlanayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanaalkayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.